bulshada soomaalida badideed waxaa dhaqan nololeedkeeda lagu tiriyaa mid reer guuraa ah. Nolosha bulshadani waxay muddo dheer ku tiirsanayd meesiyada la dhaqdo ee kala ah adhiga, geel, lo, iyo kamaanka fardaha. Markay tahay xilli roobaad, waxaa marka guuyadu ugu nanfacaroon tahay wuxuu qoyska reer guuraaga ahi ka dhitaysan jiray xoolihiisa waxtarkii uu kaga bixi lahaa xilliga kulul ee jiilaalka ah. Neefaf ahmina sida orgi, wanan, awr koroma ah iyo dibidu waxay ahaayeen kuwa la dhowro oo cadkooda ama beddelkooda la manaafacadsado xilliyada kulul oo biyo iyo baadba qoysku ay aad ugu baahan yihiin. Waxaa kale oo xilligasan la dhitaysan jiray joogag, subag, iyo tebaad oodkac ama waamuqmad ah oo iyagana qoysku ku dhaafo kulaylka xilliga dunyadu aanaha yarayso. Kolay ku tahay maqaarka neefka bees u baxa ama la qashayba wuxuu ahaa mid la kaydsado oo lagu tashado.